koobkan oo lagu magacdaray koobka isdhexgalka dhalinyarada ee magaalada Berbera oo bishii ugu dambeeyay ka socday garoonka dhexe ee magaalada Berbera ayaa waxa ku loolamay 8 kooxood waxa koobkii ku guuleysatay maalintii shalay ahayd kooxdan oo lagu magacaabo Bun iyo Solol oo kamid kooxa ka ciyaarayay ee horyaalka isdhexgalka dhalinyarada waxana ay ku guuleysteen koobkaasi oo ay la ciyaarayeen koox kamid kooxaha ee ku tartamaya koobkaasi munaasabad loo qabtay oo lagu baarigaayo oo lagu soo dhaweynayo koobkan ay ku guuleysteen ayaa waxa halkaasii ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha laamaha dawladda waxana ay soo dhaweeyeen koobka ay ku guuleystay kooxdani maanta waxaan ku suganahay ee meherada casriga ah ee Bun iyo Solol taasoon ku gudoonsiin doono mulkiilaha meherada Bun iyo Solol ولكن هناك selection كانت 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 هناك selection runtii waxa ku dhigreedayna ay ku dhirin waayeen ganacsatada badan oo meherada waaweyn oo ka jeebuuran waliba aan ku aanbalayeen la xadig waxaan leenahay halka ka soo saartay ilaahay miisaaska xasanaadka kugu bedelo dhalinyarada wixii laga shaadana oo wixii bogoska qofka u yeelo runtii aad baan ugu aanbalayeen ganacsataduna waxa ku daydaan baan u leenahay saa wixii inamada uu garab taagan yahay intana qoro maaha intana qoro maaha waxaa inta dadban ee kamaradu qaban ba jira ee u dhalinyarada ka caawiyo oo garab taagan yahay aan sala jigeed maanta waxaan u leenahay gudoomiye ee ganacsadeena ugu gudoon koobkan quruxda badan laad arkayso oo runtii ay ku soo dhabradeeyeen nimankan garbahaaga fadhiya waxaan u leenahay naga gudoon gudoomiye saaka farxad weyn baan noqotay inaan ka soo qayb galno munaasabada loo sameeyay wareejinta koobka muddooyinka ugu dambeeyay ka socday magaalada Berbera dhalinyaradaas kooxaha ka dhisan magaalada Berbera ee selectionka kaasoo ahaa 8 kooxood koox burca ka timid iyo 7 kooxood ee magaalada ilaahayna nasiib u siiyay una qadaray inay ku soo guuleystaan dhalinyaradii ku ciyaaraysay meherada iyo magaca Bun iyo Solol marka koobaad iyo marka saddexaad waan u mahadcelinaynaa dhalinyarada soo guuleystay ilaahay baa guushayga soo raaciyay walaalihii kale la ciyaarayna iyaguna may dadaal yaraysan waxaanu leenahay dee maanta mar haddii ay guushi keenaan garyaqaan kule isuguna guul kale u keeni doonaa waa markii ugu horreysay magaca lagu ciyaaray Bun iyo Solol mar hadda maanta ay tahay markii ugu horreysay magaca Bun iyo Solol lagu ciyaaray guushina ilaahay soo raaciyay iyagana dee waa inamada waa laga farxin doonaayo koobka lacag leegba loo dhiibi doonaa ganacsada kale la midka ama ka jeeb karoon leh ganacsada maxamed waxaan leenahay wadhiilgarinta iyo dhalinyarada waxaad ku darsataan unbad leedihiin kor loo qaado tayeynta iyo kor u qaadida iyo garab istaagga dhalinyarada iyo ciyaaraha garyaqaan maxamed axmed aadan oo isaguna ahaa mulkiilaha meheradan ay ku ciyaarayeen kooxdani oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay kooxdan kubadda cagta ee koobkaasi ku guuleysatay maanta waxaynu joognaa meheradii Bun iyo Solol insha allah bidnillaahi kariim waxaynu halka kula wareegi doonaa koobkii ay kooxda Bun iyo Solol ku guuleysatay ka socday wareegii ka socday selectionka ay ka socday degmada Berbera oo ay ku tartamayeen 8 kooxood koox ka socotay gobolka Tagdhoor degmada Burco iyo 7 kooxood oo ka socday degmada Berbera nasiibkuna uu siiyay inay finals kugu soo baxaan kooxdii ka socotay gobolka Tagdheer ee Geelo xool kuma jiro iyo Bun iyo Solol aakhirkiina ay guushu raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Bun iyo Solol dhalinyaradaasi waxay ahaayeen dhalinyaro firfircoon labeentii kubadda cagta ee gobolka saaxiil degmada Berbera iyadoon cidi abaabulin iyadoon dhaqaale buuran la siinaynin
iyadoo meel kale aanay taageero ka helinin ayay magaca degmada iyo gobolka iyo meheradaba ay u soo jeedeen magac saaxiibayaal aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa way sharafteen meheradiina waa sharafteen aniga soo jeedin iga timi may ahayn laakiin waa garasho dhallinyarada ka timi inay iyagu iskood intii magaca qaataan ku ciyaaraan iyagoo wax dhaqaalo oo buuran haba yaraatee anigu qabin oo niman goba oo iyagu hadafkoodu yahay sports aan hadaf kale lahayn lacag ka samee wax kalaga doono aanay ku ahayn aad iyo aad mahadnaq aan halkan lasoo koobi karayn ayaan saaxiib yar halkan idinka soo jeedinayaa waana ku mahadsantihiin ganacsatada reer berbera ama dadka ilaahay wax u dhiibay ama dowladdana waxaan soo jeedinayaa dhallinyaradu waxay u baahan tahay dhiirigelin muddadii uu koobku halkaa ka socday waxaan markhaati ka ahay quruxda ka dhacaysa garoonka isagana uga mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo maxamed cabdillaahi cawad biriq oo ah aasaasaha dhaxareeb oo ah nin dhallinyarada degmada berbera ama gobolka saaxiil magac ku leh ahaana ciyaartooydii gobolka saaxiil ka ciyaari jirtay intaasaan ku soo koobayaa waana dhallinyaradan koobka soo qaaday ee ku guulaysatayna wixii anigana waajibkaygaana waan ka yeelayaa kollayda abaalkooda gudi kari maayo laakiin mar walba waan garab taaganahay waan dhiirigelinayaa waxaanan leeyahay saaxiibayaal waad mahadsantahay Abdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Somaliland Berbera.